sagaalaad ee culayskeenu galay xisadan xisadii koorisay waxaynu qaadanay halbeegyada lagu cabiro culayska halbeegyo kala duwan baynu soo qaadanay ee waxaan soo qaadanay tan baynu soo qaadanay kilogram baynu soo qaadanay gram baynu soo qaadanay halbeegyada kala duwan ee culayska lagu cabirayo waxaynu nili mid walba ka ku haboon yahay baa lagu cabirayaa halbeegyadu haddaba haddii kala duwan yihiin oo hal shay lagu cabirayo waa la isku bedeli karaa waynu isu bedelay xisadii xisadii ka horreysay tusaale ahaan idin xusuusiyo 3.5 tan ayaynu u bedelay maxay kilogram baynu u bedelay waxaynu nili unitkan aynu halbeegan aynu haysanaa waa tan oo waa kii weynaa xaggee loo bedelaya baynu nili kii yaraa baa lagu bedelaya okay deedna waxaynu ku dhufananay maxay kun baynu ku dhufanaa baynu nili haddii kilogramka maxaa la dhahdaa loo bedelaya tanna waxa loo qaybinaya maxay kun baa loo qaybinaya oo halbeega yar marka laga tegay ee ka weyn loo tegayo waa la qaybo waxa loo qaybinaya baynu kun baa loo qaybinaya baynu nili haddaba xiisada xiisadeenii ka horreysay baynu cashar ka qaadanay iminka waxaynu qaadanaynaa xisaafalada halbeegyada lagu cabiro culayska xisaafalada marka leen maxaynu ujeednaa waa isugeynta iyo kala goynta iyo isu qaybinta iyo isku dhufashada halbeegyada kala duwan baynu nili xiisadeenii hore dhararkana waynu kusoo qaadanay iminka haddaba waxaynu tusaalayaashan baynu qaadanaynaa waxaad ka eegaysaan boga 180 oon ka soo qoray tusaalaha koowaad ay noogu qoran maxaa dhahda buuggeena lixaad iyo 190 xabada kha-da ee layliskiina ku jirta oo maxaan dhahday inoo noqonaysa maxaan dhahday taa labaad iyo 141 tusaalooyinka inoogu qoran maxaan dhahda buuggeena lixaad su-aasha labaad aynu soo qaadanay oo wax weyaan waxaan isku soo ururinaynaa layliska kuwa idinku yar adag iyo tusaalayaashan isku soo hagaajinaynaa haddaba tusaalaheena koowaad maxaa layna yidhi ka shaqee 780 kilogram 790 gram ayaa waxaa loo geynaya 690 kilogram iyo 576 gram baa la isu geynaya halka waxaynu ku baranay halbeegyadu haddii kala duwan yihiin inaan la isu geyn karin lana kala jari karin in la isku bedelo ama gaarkooda loo habeeyo aynu soo baranay haddaba waxaynu soo qaadanaynaa su-aasheena koowaad maxaynu haysanaa halbeegyadan haysanaa maxaa ka mid a tanki baa ka mid a kilogram baa ka mid a gram baa ka mid a halbeegyada aynu haysano waxaynu sameynaa waynu kooxaynana halkaa waxaynu ku qoranaynaa wixii tana halkana waxaynu ku qoranaynaa wixii kilograma halkaa waxaynu ku qoranaynaa maxay garaamkii baynu halkana ku qoranayna maxaynu haysanaa 70 tankiisaasaynu la doonayna iyo 880 tan baynu odhanayna 790 gram baynu haysanaa maxaynu u geynaynaa waxaynu u geynaynaa 60 tankiisaasaynu hoos geynaynaa iyo 980 maxay kilogram 576 gram garaamkana garaamkiisaasaynu la doonanaa 760 gram waynu isu soo geynaynaa toos baynu isu soo geynaynaa laakiin maxaynu nidhi habka ugu wanaagsan ee khalaadkan idinka yareynaya waxa weeye garaamka garaamkiisaynu geynaynaa kilogramka kilogramkiisaynu geynaynaa tankana tankiisaynu geynaynaa markaynu shaqadaa qabanno wixii haddii uu garanaysay garaamku inoo gaadho kilogram uu kun inoo gaadho garaamkiisa waxaynu u geynaynaa maxay kilogramka aynu geynaynaa haddii kilogramku uu kun inoo gaadho oo inoo gaadho maxaan dhahdaa tan inoo gaadhana tan baynu ku bedelnaa marka okay labadaa isuge waxa weye waa 6 labadana isuge waa 8 wey labadana isuge waa maxay waa 210 wey gaar baynu isugu geysanay intii garaamka ahayd kun garaam maxaan dhahdaa kun 286 garaam halka inoo soo baxay labadana isuge waa 8 labada markan isu geynana waa maxay waa 10 labadana isuge waxa weyaan waa 18 iyo middhan sidanay 18 wey waa 917 iyo middhan sidanay 18 baynu noqonayaan labadana isuge halka maxaan ku haysanaa 13 maxaynu helay 13 tan kun 808 gram kun 286 gram ardayda hadda waxaynu samaynaynaa garaamkaas waynu kala jabinaynaa oo xiisadeena hore waxaan soo qaadanay halka kilogram muxuuinoo leegyahay kun garaam baynoo leegyahay kun maynoo gaadhay xisaabteenii hawa inoo gaadhay
halkan waxaan ku jeedinayna marka hadaba imka 1000 garaam bay noqdayna oo loo geeyay 286 garaam 1000 ka garaam waxa inoo noqonaya 1 kilometer 1 kilogram inoo noqonaya deedna halka kilogram weyn soo wareejinayna waxaan u geysanayna maxay kilogram keenay inuu geysanayna halkan maxay noogu baaqi noqonaya 286 ma baaqi noogu noqonay kan isaga uu kaale halbeega ku xiga waa maxay waa kilogramkii kilogramkii 1000 ma inoo gaaray haa inoo gaaray een mar haddu kilogramkii 1000 inoo gaaray waxaan u bedeli karnaa maxay tan baan u bedeli karnaa isna in kala saarno waxaan leenaa 1000 loo geeyay 800 binu kala jeebinayna 1000 kaasi waa kilogram maxaan ku dhigi karnaa tan baan ku dhigi karnaa hal tan baan u leeyahay intani noo hadhay iyada la fikiray haday maxaan la bedelayso leen lahayn maxay dhacaya jajab toban lay noqonaysa marka intan jajab toban la ahayn bay wareejinayna marka halkaasna waxaan u geysanayna maxay bartaas inu geysanayna marka marka halka xisaabteen maxay iska bedelay hadaba xisaabteen waxa iska bedelay tankii halba ku soo biiray oo intii maxaan leeyahay kilogramkii inu bedelay een kilogramka laftirkiisina halba ku soo biiray oo maxay inu bedelay gramkii inu bedelay xisaabteen dibadeedna jawaabtii u dambeysay aynu qoraynaa marka halkan waxaan ku haysanaa marka 13 tan bay ku haysan maxaa ku soo biiray hal tan baa ku soo biiray inagu geeyay marka 14 tan bay noqonayaan halka 14 maxay tan bay noqonayaan halkan maxay ku haysanaa 888 bay noo baaqiya oo halkii aan maxaan lehdayeen aan kunkii xageen geeynay kunkii halkii hal tan buu noqdo tankii siman geeynay laakiin halkan maxay noo yaala hal garaam bay noo yaala hal kilogram bay noo yaala halka kilogram maxay kunka garaam bay inuu bedelay inoo noqday hal kilogram inoo noqday halkan marka waxay noqon inoo soo baxaya 809 kilogram xageen ka keenay 888 bay ahayd wanka xageen ka keenay halka waxaynu ka keenay waa garaamkii soo bedelay ween wankaasna soo geysanay halkan hadaba maxay inoo yaala hal kunka garaam isaga weyn bedelay hal kilogram bay inoo noqday waan wareejinay xageen aan u geynay halka marka ay beerbay inoo yaala 200 iyo halka inoo baaqiya 200 iyo 688 200 iyo 688 garaam halka inoo yaala xisaabteen maxay aakhirka soo baxday marka waxa soo baxday 14 tan 800 iyo 9 kilogram 200 iyo 688 garaam bay inoo noqotay ardayow haddii aad dhaw doonto maxaa sameyn kartaa intaad garaam wada bedesho ayaad hal number ka dhigi kartaa laakiin imika waxaad xasuusnataa inaanay isku tageynin iyagoo halbeegi kala duwan wata okay een su'aasheena labaad baynu bilaabaynaa su'aasheena labaad maxaa layna yidhi 28 iyo 26 kilogram 800 een maxaa jira 80 garaam ayaa waxaa laga jarayaa 35 kilogram iyo maxay 29 garaam een imisa halbeeg baynu haysanaa sidii kii hore baynu haysanay tan waan haysanaa kilogramna waynu haysanaa maxaa kale waynu haysanaa garaamna waynu haysanaa sideen caadigii baynu markaa u habaynaynaa wixii isla dhinacaan isku maraynaa 20 tan halka 20 baynu dhigannaa 26 kilogram halka 26 kilogram baynu dhigaynaa 80 garaam halkana 80 garaam baynu dhigaynaa maxaa laga jarayaa marka wax laga goynayaa 30 baa laga goynayaa 54 baynu oranaynaa iyo 279 baynu oranaynaa markaas halbeegyada markaynu hadaba kala goynayno sidii dhararkii ku soo aragnay waxa aad loo ilaalinayaa halbeegyada marka la kala jarayo imka garaam iyo garaam kanu kala jarayno haddii tirada sare ay badatay kala goyi waayeen maxaa la yeelayaa baynu oran jirnay dadna waxaa la yeelayaa xisaabalada caadiga waxaan samayn jirnay nambarka ku xigeynu ka soo bahan jirnay laakiin maanta nambarkan ku xiga waa halbeeg ka duwan buu wataa marka waa in aad loo ilaaliyaa baynu yidhi intaynan hadaba shaqada bilaabin waxaynu eegaynaa war labadan halbeegan haysanaa ma kala go'ayaan baynu eegaynaa labadan halbeegan haysanaa ma kala go'ayaan baynu eegaynaa keeba weyn 80 garaam baa laga jaraya 29 ma kala go'ayaan marka maxaynu u baahnay waxaynu u baahnay in nambarkan ku xiga aynu ka soo amaahanno halan ka soo halka la amaahanayaana waxaynu nidi muxuu taagan yahay marka hadaba haddaynu hal soo amaahanno halkaasi waa kilogram halka kilogram waxaynu u bedelaynaa garaam baynu u bedelaynaa 1000 buu noqonayaa marka
ومالها أدك لدنيا دولة على سامريان أرتي محن سمينا لنا هل كان سوام هني وان ماها ولكن محن نقضي كم جرام في النقطة and هذا نلا بدن هالبيك بين يجينا لا بدن هالبيك مكالا جو أيام بين أورانينا ليح يلا باتن جرام شنيا فرتن كيلو جرام and ليح يلا تن كيلو جرام شنيا فرتن كيلو جرام ملقا تشيكرا ميوي وده وحير ليح يلا تن كيلو حير تلاقي قويني محن هذا بوا بهنا هاي number and number كني نروح حقي أنا وحكي سوام هني نو بهنا halbeegan inagu xiga waa maxay waa tan tan iyo kilogram la isugu in kara waa maya halkeenu soo amahanayna way in bedela marka marka halkeenu soo amahanay muxuu noqday hal tan baynu soo amahanay halkii tan kilogram bedela kun buu noqonaya isna kun baynu geeyna marka halkaas sabteen marka labadana way ino kala gooyeen waa sax marka sabteen marka ee wajiga cusub yeelatay ee maxaynu dhahna marka hadaba halka xornaana 210 tan baynu dhayna halkii 60 kilogram noo yeelay maxay noo yeelay kun u geeyay waxay noo yeelay kun iyo 62 kilogram bay noo yeelay halkii 80 ku noo yeelay maxay noo yeelayna kun bay noo geeyay kun 80 bayna soo baxay markaa halkaa yana waxaad ii qortaan maxay kun iyo 80 baad ka noo qoreysa xisaabteena hoose waxba iskama bedelin minus bay noo dhayna 30 halkaa xulana 45 halkaa maxaan dhahna 90 iyo laba okay imiga arday xisaabteeni caadi inuu kala go'aysa gram kuna gramkiisa uu ka go'aya kilogram kuna kilogramkiisa uu ka go'aya tan kuna tankiisa uu ka go'aya imkan hadaba caadi soo kala jarna xisaabti labada markay maxaan lahadnaa halkaas waa 10 halkaan waxay nagu soo horaya 8 markay nagu soo horay halkaan waxay nagu soo horaya markay labada kala goyno ma kala go'aya ka soo amaaho ee halkaas waxaan noqonaysa 18 een halka waxa noo soo 700 mil baynu ka amaahanay 700 mil kii 8 baa kanu soo baaqay kana maxay noo baaqay marka halka waxaan labada inoo soo kala gooyay waa 8 halkana waxaan maxaan lahaday ka soo amaaho waxa weyn kaasina waa 17 kana maxay noo yeelay marka 10 baynu mil baynu ka amaahanay kana waxay noo yeelay markii mil ka qaadanay 8 baynu ka qaadanay halka 9 baynu horay halka labada inoo soo kala gooyay maxay waa ever way halkana inoo soo amaaho halka ka soo amaahay nidi waa xubeyn kaas 10 bin noqono ka sii qaad 14 maxay noqonaysa markii 12 afar ka gooyna maxay noo soo haray 8 halkana maxay noo yeelay 9 bay noo yeelay labadan inuu soo kala go waa ever halkaas maxay noqonaysa 2 inoo noqonaysa hadaba halbeegyadeena waa maxay kaas waa tan kana maxay noqonaya kilogram bay noo noqonaya kana maxay noqonaya gram bay noo noqonaya en sabtiin markii soo kala gooynay habkaas ay no soo baxday hadhowban isku aadad doonaysaa inaad sameeyso ama gram baa lawada bedeli koba ka macquul ama kilogram ama tan baa lawada bedeli marka markay foomkaas ku qoran tahay waxa wanaagsan inaad gram wada bedeshaan aad isu geysaan laakiin imka shaqadaas la nigaam doonaya dad baad taas sadex qulaysa insha Allah su'aashayna saddexaad maxay no haysana waxaan haysana 520 tan 600 iyo 600 kilogram 800 iyo 840 gram bay no haysana maxaa loo qaybinayaa 8 baa loo qaybinayaa 8daasi way wada qaybsantahay 8daasi halbeeg ma wadato kuwan kale maxay wataan halbeegii wataan kuwan ayagu markaa okay marka waxaan oranaynaa 8 ayaa waxaan u qaybinaynaa 520 tan halka ay dhe 520 tan halka ay dhe 600 kilogram halka ay noqdo sideed boqol iyo sideed afartan garaam bay haysana sideed boqol iyo sideed afartan garaam bay haysana maxaynu yeelna hadda bardayo sideed baa loo qaybinayaa intaas soo halbeegyo kala duwan wadata sideedaynu soo qaaday 520 kan u qaybinayna 520 markaynu u qaybino halka waxay naga soo baxatan buu noqonayaa haddii uu baaqi soo haro baaqiga waynu bedelaynaa halbeega ku xigeynu eegana maxaa ku xiga kilogram kilogram inuu baaqi ugu bedelayna 600 baynu geeyna waa haduu soo baxay maxay hadii hada yeelato okay en waxaan soo qaadanayna hadana maxay 600 aynu 8 u qaybinana 8 markay inuu qaybino kilogram ka inuu soo baxaya halkaas aan dhigana isna haduu baaqi ka soo haro baaqi xigeen geeyna baaqi halbeega ku xigeynu eegana maxaa ku xiga gram baa ku xiga gram kaas aynu bedelayna markay gram ka bedelo waxay nu geeyna in maxaa la kilogram kaas inu bedelana gram kaas inu geeynaa markaas inu qaybinayna okay markay hadaba 520 u qaybino maxaa la 8
صدح باي تنبه هالكاس وهاي مرك صدح تن كاس أفضل تن تنبه نقنيسا لبذا ما كنا كل جينو حس هو باقي هل تنبه هو باقي نقني هل تنبه باقي نقني يو هالكام حين كويسنا يل لح بقول أو كيلو جرام بيا هذا وين مكا سديد سديدي أي واحد أقيمنا لنا هل تن يل لح بقول كيلو جرام حين يل لمركا هل كاتن بين بدرينا هل كاتن نحن ينوها كم كيلو جرام بينوها dadna halka tan 1 kg way 1 kg bay inuu geeynaa 600 halka maxay naga baaqay noqonay marka 1600 baa inuu soo baxay 1600 oo kg baa inuu soo baxay oo tanki bay inuu bedelay gram okay imka hadaba 8 bay inuu qaybinayna 1600 okay 8 markay inuu 1600 u qaybino een maxay noqonaysa 6 marka 8 loo qaybiyo waa 2 dadna 200 bay inuu noqonaysa marka halka 200 oo kilogram bay inuu noqonaysa ee 200 kilogram deen halkaas 1600 oo kilogram bay inuu noqonay ee halkaas labadaas iyagu isla baxay way zero bay noqdeen labadaas iyagu si fiican bay isku qaybsameen bidaha halabay isku qaybsameen waxaan soo qaadanayna hadana 8 dibin soo qaadayna waxaan u qaybinayna intii gram ka ahayd oo ah 800 iyo 8 iyo 40 aynu 8 u qaybinayna ee 800 iyo 8 iyo 40 aynu 8 u qaybinayna ستيد بقول يستيدي أفرتن ستيد نوقو قيبي هل نوسي وستيد وأفر فور كاس سما قيب سما سما هذا نوقي سما حين دل عنا إبر بين دل عنا دين كان يلسو دقينا مركا ستيدي أفرتن بين نوقي بين نام حي لح بمركا نقنص حين نقنص لح بين نقنص هل كان مركا حين نوصل باقي نقضي هل الآن بيو قيب سنتي بقول يلح جرام بين نوصل بحي بقول يلح جرام بين نوصل بحي and sidii isku qaybintii caadigii ma dariiqii ma wada marno waxaan doonayaa in halbeegyada aan soo qaybino marka maxay noo soo baxay jawaabti warkaas inoo soo baxday waa qaybta soo baxday 3 tan 200 kilogram iyo 106 gram maxaynu nidaa marka sida awgeen shan iyo labaatan tan لح بقوله كيلو جرام يب قل المحل هذا لح بقوله كيلو جرام يسديد بقول يأفرتن يسديد جرام مرك الله قيب يسديد سديد ده سوينج هلا ردينكوا شيء يعني لما أنتوا قيب سنتها مرك سديد الله قيبي شوابت النصو بحري وامح وقيب ثالك النصو بحري مرك شوابت وامحي وصدحتن صدحتن وصدحتن لبا بقوله كيلو جرام لبا بقوله كيلو جرام يب بقول إيو لح جرام ويا مركها إن شوابتي نقدم بيس واتاس أرضا يوم مركها واحد قادو يلعن نسا اسكو قايبينتا يكر قوينتو لبا سيقو قاد بي قارو ويهينو قادو يلعن نسان oo kala goynta waxaanu nili marka labadii halbeeg ay kala guyi waayaan halbeegga ku xiga laga soo amaanaya halbeegga ku xiga sidii xisaabta kala goynta loo noqay halbeeggii wala bedelaya oo ka ku xiga lagu bedelaya isku qaybintana marka maxaan lahaday loo qaybsho nambarkii hadii uu hada soo haro hadaaga wala bedelaya halbeegga ku xiga loo geeyay hadda labada qodobba aad u ilaalisan insha Allah aad baydin ku fudanaysa marka waxaanu soo qaadanay xisaab falada halbeegyada lagu cabiro walayska aan waxaanu soo qaadanay isugeyntii iyo kala goyntii iyo soo qaybintii waxaanu isugeynta toos la isu soo geeyo marka toos isu soo geysay samayso koox kasta gaarkaga soo geyso hadhaw waxaad bedelayso waad bedelaysa xataa haddii halka kaga hadho in shaqo wanaagsan baad qabato waa sax aan kala goyntii baynu u imanayna kala goynta waxaanu marka hore intaan shaqadaba bilaabnay adeegaysa halbeegyadani ma kala go'aya waxa laga inuu ki yara sarayay haddii halbeegyada ay kala guyi waayaan ka ku xiga looga soo amaahanaya waa la bedelaya okay isu qaybintana maxay nidaam marka isu qaybintina waxa weeye waa 3 een maxaan lahaa 3 in 500 tan 600 kilogram 840 gram ayaa loo qaybinaya maxay ee 8 loo qaybinaya marka 8 loo qaybiyo hadaba mid kasta gaarkiisa lagu qaybinaya kan gaarba lagu qaybinaya kana gaarba lagu qaybinaya kana gaarba lagu qaybinaya wuxuu baad aad u yaraanayna saano hadii halbeegga marka loo qaybiyo in tirada aan halbeegga wadanin haduu hada soo haro halaaga wala bedelaya halbeegga ku xiga lagu bedelaya
iyana markaa waxaan jawaabtii u dambaysay wakaas habka ugu fudud insha Allah ka shaqeynaysaan muxuu nada wakaas marka wax weyn arday hadii ay tusaale ahaan isku dhufasho kale ku timaad isku dhufasho ka hadayn tusaale ahaan afar afar raacina xabid isku dhufashada inay raaciyo tusaale waxa la isku dhufanaya 35 kilogram AD gram 35 tan aynu la halkaas AD gram AD kilogram iyo maxay iyo 20 gram ayaa waxa lagu dhufanaya shan lagu dhufanaya isku dhufashada marka waxaad ugu shaqeyn doontaan hadii ilaahay ogolaado isku dhufashada waxaad ugu shaqeyn doontaan qaabkii haynu uga shaqeynay dhararka kale toos baad ugu garaac unit kasta gaarkiisa aad ku dhufan marka unit kasta gaarkiisa ugu dhufato halbeegyada isku bedelmi kara waad isku bedelaysaa waa inta marka marka waxaan ku haysanaa 20 gram 20 gram gaar baynu 5 ugu dhufanayna waxay noo soo baxaya 80 waxay noo soo baxay halka 100 bay noo soo baxaya gram baa inoo soo baxay okay 80 gramna 5 baynu ku dhufanayna maxaa ka inoo soo baxay 400 oo he kilogram baa inoo soo baxay markaas 400 kilo gram baa inoo soo baxay haddana 5 baynu ku dhufanayna he 500 marka waxaan oranayna 5 times 5 5 times 5 waa 5 iyo 20 5 times 3 ma waxa 15 iyo 5 tan sidanay halkan kam waxay naga soo baxay 175 175 tan 400 kilogram iyo 100 gram balaynu eegna hadaba jawaabaha ino soo baxay gramku waa imisa waa 100 gram weey halbeega ku xigaa waxa waa kilogram halkii kilogram wuxuu ahaa 100 gram buu ahaa kani marka mu gaarin weli in loo beddelo maxay kilogram weli mu gaad siisaas ku diina gramkiisaas ku diinana 400 kilogram in haysano halbeeg ka dambeeyo maxay waa tan ba ka dambeeyo 400 halka tan muxuu ahaa 100 kilogram buu ahaa 400 kilogram miyee la beddeli karaayo 400 kilogram miyee gaarin weli tan mayme gaari isna siisaas ku diinana halbeega u dambeeyo tan kuna waa ku dambeeyay bi noha marka waxa way isku dhufashadana qaabkaas ayaa laga shaqeynaya marka waxa insha Allah aad iyo aad u ilaalinaysaan isku qaybinta iyo isku dhufashada aad ilaalinaysaan waxa hadda bardayo sameynaysa buugeena fasalka lixaad bijka 100 iyo 100 iyo 900 iyo 700 iyo 700 beeshka waxay noogu yaala laylisiyo badan bay noogu yaal laylisiyada idinka ayaa la doonayaa ka shaqeysa oo si fiican ugu soo shaqeysa oo aad la kaashataan maxamed cadiin ka aqoon badan insha Allah taala intii xisid xigta kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala